anti wanaagsan daawadayaal halkan waa dalmas kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeena xiiga aad ku daawan doontaa waaa qeybkan noqonaya garaad jaamac garaad cali oo ku fashilmay qorsho halisa oo beesha dhulbahante dhexdooda kuwada ka aadan dagaalka gobolka soola hadaba miyu garaadkan isaga tagaya deegaanadan maxaysata xiligan fashilka culus ee qeybo kami garaadadan sowaj ee xogihii ugu dambeeye kulamada ka dhacay magaalada laascanood iyo xubnaha beesha dhulbahante oo dalab layaable mar kale udira somalilan wararkii ugu dabeeykusaabsaalkan ayaaugusoogu qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaann waxaa qeybka noqonaya weerar culus oo ka dhacay gobolka jubada hoose ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland oo shaga shabaabka ugu badnaa inay ku laayeen deegaano katirsana gobolkaasi kasaaraha inta uleegyahay xiligan go-aan culus oo kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo axmed madoobe oo safar dhanka dhulka ku kala bixinaya deegaanada ku yaala gobolkaas dhowaan shabaab laga qabsaday wararkii ugu dambeeyakusaabsan halkan ayaankugu soo gudbin dooa muuqaalka dkusoogaarsi sheer gren qnqsaiibagu iranemarwa ogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino wixii aragtadan qaybta hooseee faalada ee janalkan dal mornusn ugula wadaagsan marwalbe kusoo garan wararkii ugu dambeeye ka dhacay geega somalilan soomaalida kale iyo caalamkaintiisa kaleba haddii aynu ku bilowno garaad jaamac garaad caliah garaadka guud ee beesha dhulbahanta ayaa ku fashilmay qorshaha dagaalka gobolka sool ee doonayan somalilan inay la gasho beesha dhulbahanta garaadkan oo loo dhiibay markaasi hormuudka beeshan iyo sidoo kale markaas dardargelinta qorshaha dagaalka gobolka sool ayaa maalmihii lasoo dhaafay wax uu qaadiya tilaabooyinkala duwan

ula xriireen ayagoo kala hadlayo qorsho ku aadan wada hadal nabadeed ee sidoo kale qaadidda tallaabooyin deg dega oo colaadda gobolkan lagu soo gaban gabeynayo garaadka guude beesha dhulbahanta ayaa waa horay garaadada kagala adlayarimaa ku adan somalilan inaysan wadahada la farin ayna doonayan ina mar kale dib ugu laabteen farisimaa cidamaooaoo baeen ila talga gaayaga usoo i ooa garaadka oo sidaas kula kulmay qaar kami saraakii cdamadahuwana markaas qybtaataliya cabdimadobe iyo dhinacyo kale ayaa sidoo kale waausoo jeed in dhinacanaisku raaci doona qorsaa dagaalkanislamarkaana arimaha kulamada kasocda lsacanooddhowaanba loo baahan ya in lasoo gabangabayo frmaha dagaalka

ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo

aradkan ku biinay maalmihii lasoo dhaafay ayaana mid si weyndhinacadan ay kaga dayriyan ayagoo tilmaamay garaadku inuu qaadayo tilaabooyinkatlisima ilamarkaan qasbay ciidamada huwanta yo sidoo kale xubnaha kalegaraadada beesha dhulbahantay ina dagaalka galaan balse xiligan loo baahan ya in masaalix laga shaqeeyo islamarkaana nabad wax lagu raadiyo dad fara badan ayay sheegeen dagaalkii gobolkan ka dhacay inay ku baabeen islamarkaan naftedau wynnjiragabrg ay noqon karto mid saameyn wanagsanen ay ka dhalin karto loona baahanya xiligan in lala yimaado qorsho cad oo diirada lagu saaray xiligan dadaalada socda iyo sidoo kale markaas laimaansiyaa qorshaa dhinacada ay kudoonayn si wadajir arintoodaakaga midhaliya xubnaha sarsare eemasuuliyindhinacadiyo sido al qaar kami shaqsiyaadka doonaya arintan ina ku guulaystaan ayaana tilmaamay xili walba inay diyaaru yihiin markaaskugulaysiga wayaabahaugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sido kaleqoraaa dhinacabigai kga shaqeeyaan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada muddooyinka ugu dambeeya doonayey inay qaadaan tillaabooyinka ugu badan ee markaasi sida wadajirka loo baahaya in lagu hiliya ayaana tilmaamay in laga shaqeynayo markaasi dejinta qorsheeshi saraatiijida dhinacyadan ay u baahan yihin si wada jira in ay kaga miradhaliyaan iyo qaadida tilaabooyinka markaasi dhinacyadan ay doonayaan in laga shaqeeyo xubnaha garaadada beesha dhulbahante tilaabada ay qaaden iyo sidoo kale markaasi fashilka soo wajay garaadkan ee dhanka dagaalka la xiriira ayaana ah mid somalilan ay ka faa-iidaysan doonta waxaana arintan ay daba socotaa xili dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaana wasiirka wasaaradaasi maxamed kaahin axmed uu sheegay inay qaranku diyaaru yahay wada hadal toosa uu la furo xubnaha beesha dhulbahante ugu sareeyo si dagaalka gobolkan loo joojiyey isla markaana ay diyaaru yihin wax walba uo ku addan nabadeynta iyo sidoo kale in cilaaqaadka dhinacyadan la soo celiya lasacaaraodna uuku tilmaamay bulshada degan inay qaybka yihiin somalilan lana qaadi doono tilaabo walba markaan nabadda iyo xasulinida lagu raadinayo iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara isbedelka xaaladan iyo sidoo kale in dhibaatoyo horle dhinacyadan arrintood ay kala kulmaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale isbedelka guud ee gobolkan dhinacyadan ay ka sameynayaan ayaana mid saameyn aa wanaagsaneen ay ka dhalan karto haddii xilligan sidan ay wax kusii socdaan somaalilan waxay wajahi kartaa xaalad adag taasi u horsadi karta dibaatooyin iyo sidoo kale in isbeddel dhinacyo kala duwana ay la kulmaan qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tilaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid marbuu markii ka dambeysa sii xoogeysanaya kaasi oo saameyn a wanagsaneyn ay ka dhalan karto in tillaabooyinka ugu badan dhinacyadan ay qaadaan sidoo kalena qorshaha dadaaladooda uu noqdo mid markaasi si weyn ay diiradda ugu jaeriyaan inay ku guulaystaan waxyaabaha ugu badan ee sida wadajirka ay kaga shaqeynayaan ayaana ahu inta ugu badan dhinacyadan inay doonayaan inay ka faideystaan fursadda cusub ee somalilan xiligan ay ka helan maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo xilligan ay u baahan yihin si wadajir in ay kaga shaqeeyean qorshaha dadaallada socdaye sidoo kale qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarkaa la siinayo ee dhinacyadan ay dabada ka reexayaan ayaana ah mid si wada jir ay ugu baahan yihin dhinacyada huwanta inay diiradda ku saaraan go-aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan ayaana wuxuu ugu soo beegmay xili khilaafka garaadadan dhexdooda ka taagan oo halkii ugu sareysa gara islamarkaana laisku raaci laya dagaalka gobolkan inu sii socdo waxaana inta ugu badan dhinaacadan ay soo jeedinayaan in mar walba dagaalkan lasoo gebangabeeyo maadaama ay xusuustaan mahadhooyinkii iyo dhibaatooyinkai coloodeed ee laga dhaxlay sanadkii labadii kuabaaan iyosadedii xasuuqii gobolkani ka dhacay iyo dagaaladii qaraaraa ee dhex maray ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo kuwa kooxaha huwantay deegaanadan ku sugan hagaag daawadel waxaad la socotaan wararka janalkane dal murnigisa qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan fadlan janalkan hadii aa ku cusubta sabaskarabsale nogu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina markaana haddii anaegno ciidamada qalabka sida dowlada federaalk soomaaliya markaas gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab kuwa daraawiisha dowladgoboleedka jubbaland jubos markal dharbaax kulolku dhiftay xubna katirsan kooxda shabaab kadib howlgal saacadii lasoo dhaafa ka dhacay aaga deegaanka lagu magacaabo habroole kasktirsgbjubschwn aya markaas waa ka hortagee iskudaga kale ku doonayn maleeshiyad katirsan shabaab inay kusoo wararaan deegaanknu yaa gobolka jubada hoose kooxda shabaab ayaa isku dayay in weerar ay ku qaadaan deegaanka habrole kadib markii ay doonayeen in cidamadadanab ysido l wajubbaland ay kala wareegaan balse weerarkan ayaa noqday mid fashilmay lagana hortagay waana ciidamada dowlada aysheegeen inay qaadeen tillaabooyin xogan oshabaab ay kula dagaalameen hasaare xooganna ay ku gaarsiiyeen dagaalkan sidoo kale howlgalkan oo ka dhacay meel aba yooa kilomtr u jirta deegaanka lagu dagaalamay ayaa waaa lagu dilay kudhowaadtodoba xubnood oo ku jiraan horsoogyaal sarsaresisheege ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa jubbaland ee howlgalkani ka qayb qaadanaya waxaa kale oo ciidamada ay soo furteen hubkay wateen xubnaha la dilay kaasi oo loo soo bandhigay warbaahinta sida mar kale ay qareen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha dadka deegankae halkaasi ku sugan أدنى كله بدعونا الدولة قبلات كتب لنا أحمد محمد السلام محمد مدوبة أيام مالمه إلا صورنا في سفرك كله بحنا جي دكانة ذكوا جل قبل كتب ده وسير دوان شاب لقى قفص ذي وعنا خاتم قصو جنا دك مذا في مذو أو قبل كتب ده خاصة سو سفر دنك دول كاسو كقصو من ببحي مجال ده كسمه يحرون تكو مرجار كدولة قبلات كتب لنا أحمد مدوبة أيام واحد صور دوي قيبها كله دوان يبرشة دكونا دك أو مركز أنا مد مد أقوق عن قاضي وعونا مركز وكل در در ما إن دكان الشباب كده isla markaana la qaado tillaabo walba oo dadka deegaanka lagu xoreynayo sidoo kalena shabaab loogu hortagayo weeraradaiyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee halista ee halkan ay ka geysanayaan xogaamiyaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe ayaa u tagay degmada afmadow dardargelinta howlgalladay wadan ciidamada jubbaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed oo gulo waxkuola ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacay toddobaadkii hore ayay ahayd markii xubnaha ka tirsana kooxda shabaab dagaal culus oo markaasi ka dhacay deegaanka buuloxaje lagu xasuuqay kadib markii weerar ku soo qaadeen magaaladaasi oo horey ay kaga qabsadeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland waxaana muuqataa maamulka axmed madoobe markan heegan sarey inuu u galay qaadidda tallaabooyinka dagaalka shabaab lagula jiro guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen janalkeenna dalmurniyuus waa nagaintaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer gree nagu soo biri qayb ka noqon saaxiibbada nogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasigaah halkan aan soo gelinno wixai ratadana qaybta hoose afaallada ee janalkeenna dalmurniyus nagula wadaag mahadsanidin